gobolnimada gabiilay iyo xisbiga kulmiye waa been 14 jira 14 ma jirto 88 kun oo aniga igu codeeyay subaxa ku xigeen aan gobolkii aan idin ballan qaaday gabiilay way ismuujisay gabiilay way isacaysay gabiilay waxay muujisay iyo shacabigeedu inay isbedelka taageersan yihiin waxaana hormuud u ah maanta beesha halkan xafladda ay nagu qabanay ee baha cali rugaasha odayaasha dhallinyarada awooyahanka siyaasiyiinta iyo halduurka meesha waa aad iyo aad baan ugu mahadnaqayna meeshani doorashadii ugu dambeysay ee xisaabayd waxay iska sharaxeen xisbiga wadani sidii halkii sheegayay meyerkii horena waxay noo keeneen laba dhexal dhibaad waqti doorashada ay soo dhoweyn waxaanay ballan qaadeen inay iyaguna marka doorashada madaxtooyadu timaado ay cidkooda siinayaan xisbiga wadani maayalku wuxuu yidhi ballantiinaan fulinayna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayna inay banti fuliyaan walaalayaal waxaan idin xasuusinayaa maalintii halkan uu iska sharaxay ee la iclaaminayay musharaxnimadiisa maxamed cabdillaahi boo waxaan idhi berigii hore gebiili daaqaddaanu ka soo geli jirnay laakiin maanta albaabkan ku soo galo maantana waxaan leeyahay albaabkii waanu soo dhaafnay oo gudaha la soo galay waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan shacabiga gabiilay gabiilay kelimad baan ku darayaayo kelimadaasi waxa weeye inaad u dhegaysataan baan jeclay gobolnimada gabiilay iyo kulmiye baa kelimad ka odhanaya gobolnimada gabiilay iyo xisbiga kulmiye waa been 14 jira 14 jir beentaas xukunka waxay qabteen 2010 maantana waxaynu joognaa 2024 ma 14 sannadood bay gabiilay ka dhigi kari waayeen gobol miyaynu rumaysanaa inay ka dhigayaan hadda ana halkii ka dhowday idiin sheegay 88 kun cod ba haysataa 88 kun cod aniga igu codeeya subaxa ku xigeen aan gobolkii aan idiin ballan qaaday maasha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121